waxaan ognahay wareegii ugu dambeeyey ama wareegii labaad waxaad kusoo baxdeen farmaajo iyo adiga iyo sheekh shariif farmaajo wuxuu helay 184 adigu waxaad heshay 97 sheekh shariif wuxuu helay 45 wareeg saddexaad ordi karti marka wareeg labaad dadku aad u fududeysay inaad tiraahdo mataqaana waa tanaasulay marka waxaa la dhihi karaa madaxweynaha doorashada dhamaynin oo aan ogaanin in laga adkaaday oo xilka wareejiyad ahay maya de anagu dad way aragna waa nahay aqlina waa leenahay waana la xisaabinaya waay doorashada muga meesha soo istaagtay madaxweyne farmaajo markaas tiradii oo aniga iga hormaray inaan intaan soo kabar gareeyo tira kale asiga aan ka sii hormaro possibility aad u yaray ahayd fursad yaray ahayd marka in de meesha lagu sii tacbaano dadka la sii jijiido oo la sii waxeeyo wax macnaha ay sameynaysa ma jiro way muuqatay in guusha ay dhankaas aaday marka wax walba isbedeli karay maya waa fursad aad u yaray ahayd anaguna in waxaas la isku jijiido ma rabinba marka horeba doorasho dadban ay ahayd duruufaan uu kalifay inay doorasho dadban ahaato ma ahayn haddana in la isku sii jijiido oo la iska sii dabaqa qayliyo waa laga fiicnaay waxaan indication u heeday qanaacada aan ku qabay codka dadka ay bixinayaan bas aniga waxaan ku qanacsanahay dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta dadka Soomaaliyeed oo dhan codkooda ay u soo dhiibteen 329 kaas qof ee baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ka kooban ee dadka Soomaaliyeed ay u soo dhiibteen amaanadii haddii ay dhahan amaanadii halkaas aan dhignay صح ما يهد خلط ما يهد قدال دب محمد معها لكن قان كاس لا أقبله اختيار كي قالها قالها وانا قارن ادياد مدن مدحوينه waxa isweydiin mudan waa rabnaa inaan fahanno aniga iyo dadka ku dhageysanaya in doorasho la maamulo iyo inaad banaanka joogto doorashada wax ka raadsato yaa fudud khibradaada إن البنانك جوكتو عكرها استعفضت إن البنانك جوكتو أو عكرها استعفضت لأن البنانك مركز جوكتو أو معارض هاي أما قفض وحرباء هاي هرت ده مسؤولية أو قفنمو إيه مسؤولية محو هاي دينات إمد ميراد كسارة لكن مسؤولية شرعية كم سارة شرعي وإن الإرادة سمر والبوا ولازم واه doorashooyinka aan ku jirnaano kuwa aad iyo aad shuruucdooda ay u caddahay oo qeexan ma sidaas daraadeed mar walba waa meel oo qofka hoggaanka ah ama kooxda hoggaanka ah aan dhaho ay ku fikiraan ama ay ku rimcan karaan marka doorasho inaad banaanka ku joogto xaggana waa la khaldaa tira ya aad sahlan laakiin haddana xagga waa la khaldadaas oo dadka banaanka jooga ay leeyihiin haddii ay